aan maqli jira gaariga qaad gudisley jacayl gadeyso iyo gaaya taaye gacalka ma rabe gooso abdulladin waliba ku tabtay gud khayaana guntiise oo gud ka buuxa gardara ii wuriday war kala maanay intaas oo gacaleeyo aad gaba iyo hees iyo geeraar ku sheegteen xaalka odayaasha kala maraya warni walba geedkan qabsadaha lay gooyo mu yiri war lamba geedaga qabsadi hoolo la gooyo usley goomo goomo undiye aryana soomaalidu waxay tiraahaa maslaxadiid madarka ku jaba haye asayasha maslaxa iyo gar in la qaado waxa ka horeysa horta in guurti la helo haye garta odayaashana waxa la yiri taageerayaala qaadaya haye muga hebala gar daran iyo hebala gar lana waxay ima kartaa muga guurti dhaxdhaxaad oo madax banaan ay garta gasho haye sheekada garsoorayaashu saada waxay ila eg yihiin qurbaan amba garabkaaga ha kuugu jiro amba gacalka ha ku haayo abdullah waxaan maqli jiray aan wax kuu galay wax ma ka gala warnamiya madwiina farmaajo heesi laari way aray maslahadiid madarwa kusoo chabaa moona midkiin u yeelay madax korkiisa ansaaray iigu muraad gaaray manyaakeenay I am sorry yeri ra'iisul wasaare roblana waa heesaa la yiri wuxuu la yiri dadka hayska weynayn inaad kali wax garad tahay haska dhigiin walaalo war ma haysaan fahad oo roblo u jawaabayaa heesay wuxuu la yiri ilaahena weynba amarkiisu fulayaa inaad adigu talisaad ayaa mahaan ismoodi war wasiirka abniga oo reer galiska haysta kamid ah oo afaad in jawaabay walaalay allah magane waan rabay inay kugu adkaato cidna irsan weydi war tarashow waa adduunyo ilaan aya ma lahe muxuu ku dari waayey war dowladnimadii waxay u ekaatay ubixii baxayay sawdigan abaarsaday war wax laydinba sheegi kare madaxduna waa nabaysaanan fanaaniin ma haysana ma qaadine dhexdhexaadintii laga dhexwaday ilaa hadda laguma guuleysan madaxweynuhu wuxuu istaagay baa la yidhi hay-addana matubidda taliskeeda ayaan la igu iman ilaa wasaaradda amniga kiiskan gabadha igraanta liile lala ordayana hoos aanu xalinno ra-iisul wasaaruhuna wuxuu istaagay baa la yidhi saddexda aqoodo midnaynuse ka tanaasulayn labadaa muuqaf oo adag markii la kala istaagana dhexdhexaadiyaashii waxay isku dayeena la yidhi ragga madaxooda la isku hayo inay dhahaan war adinka qudhiinnu xalkeena oo samro xilalka qaarkiin ha ka tago hase yeeshee isla markiiba inaan laga yeelin waxa caddeeyey fahad yaasiin oo sheegay inuu xilkii ku wareejiyey yaasiin farey war fahad ma hadlin twitterkan isaa warkan lagu soo qoray hadda korna isagoo turkiga jooga ah sidaanoo kale loogu soo qoray war fahad iyo yaasiin farey dadkii qoyska igraan tahliil ay eedeenayeen bay ka mid ahaayeen marka xilka ay isku wareejiyeen saw mid raadkii lagu baabiinayo maahan war madaxweynuhu waa taliyaa ciidamada qalabka sida asagaana dalka ugu sarreeya wixii tala aan haddii daacido jirto waa in looga dambeeyo amniga qaranka ciddii ku qabsataana inay dulmi waddo way iska caddahay war odayaasha isgalsiiyeen arrintii oo laka noog siiyeen intii linweer sallanka isgeliya mal erro dooga meelo ka leedo war xildhibaan xasan firinbi hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweynuhu mar kasta wuxuu yidhaahdaa anaa tanaasulay laakiin weligii ma tanaasulin jawaari iyo asagu markay isqabteen jawaari baa tanaasulay shariif xasan iyo asagu markay isqabteen shariif xasan baa tanaasulay xaaf iyo asagu markay isqabteen xaaf baa tanaasulay cabdullaahi cusubla markay isqabteen cabdullaahi baa tanaasulay maxamed cabdi waare markay isqabteen waaraa tanaasulay maxamed mursal iyo asagu markay isqabteen mursal baa tanaasulay khayri iyo asagu markay isqabteen khayraa tanaasulay marka weligiis madaxweyne tanaasul badan oo tanaasulo lama arag buu yidhi war hadda iminka roobla uga fadhiyaa tanaasul waryaa qarandu isbaatiine nabadoon madaxweyne farmaajo leeda madaxweynaha waana astaantii qaranka marka loo tanaasulo miyaad leedahay aryaadaha loo tanaasula maxumee waxa la isku hayo wax laga tanaasuli karaa ma yihiin horta war kala maanay waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer miyaa hal uu jeclaa ka xanuunsatay hashiyo nabar ku taagan yahay uu geeli ugu dhex tegay
hashuna hal madiyo aad u jeclay bay ahayd markaas uu hashay intaaga istaago baydda gacanta ka saaro malakmoodki bariga ugu dhaqaaqay markaas uu hashaan waa hal madiyo waa hashaan geel ugu jeclahay tan kama maarmay malakmoodo nafkaad rabto geela ka muqunsa tan un iida intu bariyihi waday ya hashay ka soo dul gariirtay markaas uu inta dhinac uga booday yiri ay gu dilin nafka waligaaba wax lagu wala dhageeyo daayo lagu ma arag warkaaga macnihiisa problem faahda hadii lagu la dhageey muxuu dayn waayay miyad ka wada walaan ugu sheegada waxaan u fahmay madaxweynuhu hadduu doorashadii amnigiiba wareejiyay muxuu uga hadhi waayay walaan ugu sheegada waxaan u fahmay nimba si uu qaataba gamo qansan loo saar nimba meesha guban u garanaya war way kale leeray lamb meeli huraaso hooday sidee hogolay fade war xalay maamul gobolada yar ee wasaaraha waa wada hadleen baa la yiri doorashada maana maxay kale ka wada hadleen ma garan warnimiy maamul gobolada agalkii sare wiil ma ku dhamaana Soomaali leena wiil kama maarna warwar ma haysana ereygii min xis waa la bedelay waxaan soo baxay ayaantan magac la yiraahdo waraabo utaag nacam leeyey miya war maror bas yar ee walaal Soomaaliis malis gulaasan le jari leere war ereyga waraabo utaag hadaan idin macneeyo Soomaalida hore waxay sabeen jirtay markuu reerku guri degabaha leh ayaa muska ereyga waxa laga taagi jiray mututul qof weeg oo geed ka samaysan oo maryo loo galiyay si aan waraabuhu ugu soo degdegin beeraleyduna waxay sameeyaan geed uu eeg qof oo beerta laga dhex taago kaasoo shimbiraha iyo bahalada kale miraha cunaba lagu cabsi geliyo magaashayna guul guul beerada leere arrin dhowr arrinaa la yiraa murwa waraabo utaage marka xagga siyaasadda loo adeegsado waa niman sharaxnay inoo meeshii la iska soo taagay marka xubnaha Soomaaliland doorashada galaya wax waraabo utaage kuma jiraan.